Waaku salaamaya aad iyo aad ayaan kuu salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahda jacaylka inta igu casuumtay. Waxaan halkaan hambalyo aad iyo aad ugu diraya dhambaal ah jacayl aan u qabo jacaylkayga. Sidaa waad ogtihiin waxaan ahay qof wax jecel, balse aan ogeyn jacaylkayga meel u socdo. Isla haddan ayaan ogeyn waxa dhacaya, balse waxaad ogeyn aan ogahay waxaad ogtahay. Waxaan ogaan doonaa waxaad adiga ogaan doonin. Maxaa yeelay jacaylkayga waxaan ogaada sare kaa eegayaa mar walba. Aan xidigaha kula talinayaa sida hooskaaga oo kale aan u raadinayaa jacaylkaaga oo kale. balse maxaan ogahay maxaan baashay inaad adiga ii xanaaqsan tahay ama aad darafsan tahay. oo ahaantii jacaylkayga aad ayaan kugu kalsoonahay, balse ayaamahan iyo idil ama isbuucan oo idil ma moogi hadalkaaga. maxaan baashay adigoo iga qarisay nafta miyaan sasabi karaa oon dhihi karaa sukuwa ay imaanaysaa? maya, taasi weli ma dhicin. Ogada sare ayaan ka eegayaa mar walba. oo ahaantii waxaa la galaa qalbi aad iyo aad u furan. anigase waxaan ahay qof qalbi wanaag ah. oo ahaantii waxaan ku baaqayaa inaad ii soo laabato oo sideeda hore igu soo laabato. maxaa yeelay aad iyo aad ayaan ku jeclahay. mise ma ogtahay wadnahayga mar walba uu dhaqaaqaa sida indhahaaga mar walba aduu eegaysid meelaha quruxda badan, balse awood uma lihi inaan ku taabto. maxaa yeelay markaan rabo inaan ku arko aragtidaada ayaa iga qarisaa, balse kaba filaynin. halkaan ayaa maanta ka cadayna jacaylkayga iyo inaan jacayl dhab ah ku qabo. maxaa yeelay adiguse waxaad tahay nafta keliya aan qaadan karo nolosha. waxay tahayba mise ma ogi nolosha inay tahay imtixaan aad iyo aad u ballaaran. imtixaan ayaad kusoo gelaysaa, imtixaan ayaad ku baxaysaa. waan wada imtixaanan nahay. maxaa yeelay aad iyo aad ayay u adagtaa nolosha in la ogaado waayaha iyo waqtiga isbedelkooda uu dhabar adeeg. ugu dambeyntii waxaad gaari goobta aad ku haminayso. maxaa yeelay kulanka aan wada qaadanay dhacdooyinka duugnaa weligoodba waxay wejigayga ku yeeli doonaan farxad, rajo inaad ii qabto wax wanaagsan kuna xidho wadnahayga mar walba. ma jirto sabab aan kuga mashquulno ama aad igu mashquushaa. waxaa jira sababo badan aan kula kala mashquuli karno.